أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السنين كسر دوادا ورقة قلم نمو ورارك يقودن بيا يا كسو بحايا عيدا مدى مدحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماج يفاد ياسين اي كسو دجيا مانتا قرونك مقالة دو مقدش اسلام مركاسنا وحاي دون ايان إن أي دفاع علوسك قلان عيدا مدى بدبادا قارن أولا في ليو إن أي مقالة المقدشة سو قلان دولة فدرالك سوماليا أيامان تا أو سردي أي مقالة المقدشة كسو دويسي عيدا مدى كتيرسان كوا سيدة قاركا أو تبابران أي قرقر كواس أو تبابر عسري أي كسو قاتي قده هدل كاسي توكيغا حلي وحا لغو سو آديي بدبادا قارن لا في ليو إن أي مقالة المقدشة سو قلان عيدا مدى أي وحا ساكا قرانك ديارة ده آدن عادي كسو دويي تليها عيدا مدى دولك أي حوق دالك جنرال محمد تهليل بيحي أو قرابة دول لا أهمد حوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو لغونا حسوستا عيدا مدى مقالة المقدشة كدقال لمي إن واسيقه قامين أي وحونا أجيذيي خطبة درداران أهي سيداو هادل كوديغي مستر بيحي وحا وشاعك قادي إن عيدا مدى أو قيبك أه أورك سقالات أي كمان دوسك غرغر إناي كبيري دونان خلقالد هاتان كسعود دالك تاليها عيدا كدولك أيا حسي إناي كوكالسون يهين تبابرك لسوسيي عيدا مداني وحونا تلمامي إن لوغا باهن يهي إناي أشاقيان داد كودا sidoo kale wuxuu uga mahadceliyay dawladda Turkiga oo soo tababartay ciidamada sida ay mar walba u garab taagan tahay dawladda federaalka Soomaaliya dalkaasi Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyay xoog saaray dib u dhiska ciidamada xoogga dalka waxaana tababar kala duwan uu ku siiyaa Soomaaliya iyo xiriir ku yaala dalkaasi ciidamada ay soo tababareen dalkaasi Turkiga ayaa madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu inta badan ku fuliyaa danihiisa gaarka ah ayaga oo san u adeegsan la dagaalanka ururka Al-Shabaab si kastaba soo dhaweynta loo sameeyay ciidamada cusub ee loo tababaray dawladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka uu ku jiro marxalad adag oo kala guur ah kana dhalatay daaha doorashooyinka oo ay wali isku hayaan mucaaradka iyo dawladda federaalka Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in madaxweynaha waqtiga ka dhacay iyo Fahad Yaasin ay doonayaan in ay difaac uruska galaan isla markaasina ciidamadaani si weyn ugu adeegsadaan magaalada Muqdisho hadii ciidamada badbaado qaran ay ku dhawaaqaan madal dalka looga badbaadinayo boobka iminka socdo dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdi Saciim Muuse Cali ayaa maanta ku qaabilay magaalada Muqdisho danjiraha jamhuuriyadda Talyaaniga u qaabilsan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Alberto iyaga oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga iyo wax wada qaybsiga labada dal safiirka ayaa wasiirka la wadaagay salaan iyo hambalyo ku aadan xilka cusub oo loo magacaabay taasi oo uga timid dhigiisa arrimaha dibadda ee dalkaasi Talyaaniga dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdi Saciim oo xusay saaxiibtinimada dhow iyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa tilmaamaya sida dawladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo wax wada qabsiga ee kala dhexeeya dawladda Talyaaniga intii uu kulanka socday waxaa lagaga wada hadlay adkeynta iskaashiga dheef wadaaga ah ee dhinacyada amniga dhaqaalaha bini'aadinimada horumarinta iyo dhanka waxbarashada oo si gaar ah diiradda loo saaray sidii ay dawladda Talyaaniga gacan uga geysan lahaayeen tababarrada iyo tayeynta shaqaalaha dawladda iyo sidii ardayda Soomaaliyeed ay fursad ugu heli lahaayeen deeqaha waxbarasho ee dawladda Talyaaniga dhinaca kale dowlad tus ciidan oo gudlaan ku samaysay maanta magaalada Garowe iyo madaxweyne Dani oo booqday madaxweynaha dawladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta taliska ciidamada booliiska Puntland ee magaalada Garowe madaxweynaha ayaa kormeeray xafiisyada kala duwan ee hoggaamada ciidanka booliiska sida xafiiska CID-da xafiisyada shaqo ee farbaarista kuwa isgaarsiinta iyo dhismaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Nugaal madaxweynaha ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska Puntland waxaana uu ka dhageystay warbixinta amniga shaqada socota iyo qorshayaasha horumarin ee yaalla wuxuu madaxweynaha faray in la dardar geliyo adeega amniga ee bulshada loo hayo xiisad culus ayaa dhanka kale ka socota magaalada Boosaaso wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan halkaas in ay macquul tahay in lagu dagaalamo Dani waxa uu aaminsan yahay BSF ta dhammaan in la soo afjaro xaaladeeda fadlan haddii aad ka mid tahay dhageystayaasha warbaahinta calan sida media ee sida weyn ugu xiran ra'yigaaga ka dhiibo qodobada soo socda mid uga musharaxiinta mucaaradka oo horey u qaadacay doorashada dalka ayaa hadda ka shiraya sidii dalka looga badbaadin lahaa qaswadayaasha Farmaajo iyo Fahad Yaasin maxaa laga filan karaa gole cusub mise ciidankii badbaado qaran in ay dib ugu soo celiyaan magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha gaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn u qiyaameeyay mucaaradka balantiina uga baxay mar kale ma aamini karaan Farmaajo iyo Fahad Yaasin oo ciidamo cusub Muqdisho kala soo degay waxayna doonayaan in ay difaac adag galaan badbaado qaran haddii magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtaan ciidankii qaranka ayay dalka ku burburinayaan
xur ayaad u tahay ra'yigaaga hubaal meel fog ayaanu gaarsiin doonaa fadlan afar daqiiqo ku soo koob kuna bilow calan sida meediya magacaaga fadlan nala joog fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida meediya xog xasaasiya musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo shacabka soomaaliyeed ku baaqay in ay kacdoon weyn sameeyaan sidoo kale xildhibaanmaha salaad oo afka furtay islamarkaasina amni darada dhallinyarada lagu laynaya magaalada muqdisho ka hadlay siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo xildhibaan mahad salaad ayaa markii u horreysay ka hadlay dilka sakariye maxamuud xuseen kalafoge iyo sawdab maxamuud xuseen oo ahaa laba walaalo ahay oo si naxariis darro ahi loogu dilay isgoyska dabka ee magaalada muqdisho islamarkaasina ciidamada dowladda federaalka soomaaliya xabad huwiyey waxay ugu horreyntii ehelka iyo asxaabta marxuumiinta ugu tacsiyeeyeen geeridii xanuunka badneed ee ku timid sakariye iyo sawda waxayna alla ugu baryeen in samarihii iimaan ka siiyo ehelka sidoo kale waxay laamaha amniga ka dalbadeen in si deg deg ahay u soo qabtaan cadaaladna u horkeenaan gacanku dhiiglayaashii faldembiyeedkaasi geystay mahad salaad ayaa isaguna si adag uga digay in la raatiro dembiilayaashii dilkaasi bareerka ahi geystay si looga leexiyo ciqaabta ay istaahilaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa dhankiisa ku baaqay in kacdoon weyn ay sameeyaan shacabka soomaaliyeed maadaama uu sheegay in dowladdii xilkeedii dhammaaday ay diidan tahay in wax laga qabto dhibaatooyinka taagan haddii kuwii ubadkooda eritariya loo qaaday waxba loo qaban haddii ehelkii gabadhooda nisa lagu dhex dilay xaqoodii la duudsiiyey haddii sawdo iyo sakariya dilkooda waxba laga qaban doonin haddii dilka dhaca iyo amni darrada sii baahday haddii shacabka canshuurta al-shabaab iyo dowladda ay ka wada qaadayaan amni iyo cadaaladna aysan haysan maxaa diidaya inay dadku qarxaan oo ay dulmiga iska qaadaan ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxaa kale uu ku eedeeyey dowladda federaalk soomaaliya inay diidan tahay inay dalka doorasho nabad ahay ka qabato oo ay keliya doonayso in xoog iyo boob ay wax ku qaadato waa dowladda wakhtigeeda dhammaaday ee hogaamiye maxamed cabdillaahi farmaajo si kastaba ilaa iyo hadda ma cadda sababta ay ciidamada dowladda federaalka ku rasaaseeyeen mootada ay saarnaayeen walaalaha hase yeeshee waxaa marar badan dhaca in ciidanka dowladda ay rasaas macno darro ahay iska furaan ama ay isku dayaan inay ku furtaan waddooyinka marka jaam uu jiro ciidamada dowladda ayaa boqolaal qof oo shacab ahay ugu dilay magaalada muqdisho sabab la'aan waxaana yar inta loo soo qabtay loona maxkamadeeyey falka fooshaxun taasina waxay timid kadib markii uu xilka fuulay madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo dhinaca kale xafiiska ra'iisul wasaare rooble oo waryaab leh ka soo saaray muranka hareeyay doorashada dalka afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macalimo ayaa qoraal uu soo dhigay facebooka ku sheegay in ra'iisul wasaare rooble aanu shaqo ku lahayn sixitaanka qaladaadka doorashooyinka balse ay hawshaasi u taallo guddiga uu xil saaray macalimo ayaa sheegay in rooble ay ka go'an tahay inuu ka shaqeeyo in la dhowro hufnaanta doorashada balse aanu ahayn garsoore seeri la taagan oo kiis walba laga doonayo inuu asiga gaar u noqdo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxaa ka go'an isaga oo kaashanaya golaha wadatashiga qaran in la dhowro hufnaanta doorashada waana sababta uu had iyo jeer guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka kulamada uu la yeesho uu ugu adkeeyo inay doorashada u maamulaan si daahfuran ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda rooble doorasho marka la fulinayo waa xaqiiq inay cillado la soo baxaan balse haddii ay qaladaad dhacaan waa in sixitaankooda loo maraa hab waafaqsan habraacyada doorashada ee aanay noqon mid caafimaad ku dhisan waxaana awooddaasi iska leh guddiyada u xil saaran hawshaasi ee ra'iisul wasaaruhu maaha garsoore seeri la taagan ayuu mar kale yidhi macalimu ayaa intaasi ku daray in doorasho ay qabsoonto ay tahay xalka keliya dalka ugu gudbi karo marxaladda uu maanta taagan yahay sida uu hadalka u dhigay hadalkan ayaa imaanaya iyadoo golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ay sheegeen inay hannaanka ay doorashadu u socoto uusan ahayn mid hufan ayagoo sheegay in waxa socda uu yahay boob cad oo ummadda soomaaliyeed u jeedaan isla markaasina loo dulqaadan karin midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa bayaan ay soo saareen 30kii nofembar ku eedeeyey inuusan raalli ka ahayn aqbalayn qaybna ka noqon doonin boobka socda ee lagu dibindaaminayo shacabka soomaaliyeed lagu burburinayo geeddisocodkii nabadda iyo dhismaha dowladnimada midowga musharaxiinta ayaa sidoo kale qoraalkaasi ku sheegay in rooble ay ka dalbadeen in la joojiyo doorashooyinka balse uu ku gacan seeray taasi oo ku qasabtay inay si shaacsan u dalbadaan in la hakiyo gebi ahaanba doorashada maadaama ballantii ugu baxay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble soo laabashadiisii dalkaasi qadar kadib waxa uu si toos u hoos fadhiistay fahad yaasiin iyo farmaajo dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka